habeen wanaagsan sida aad ka warheysaanba waxaa si weyn imika dunida u qabsatay bilooyinkii ama isbuucyadii u dambeysay heeska ay ku luuqayso fanaanada Nimca Habi. Laakiin hadda waxaa soo korortay in fanaanada ay u socoto waddanka Britain ee UK. Hadaba xogtaas maxaad kala socotaa? Heeskan Nimca Habi ee markaa jacaylka ahaa ee I Love You More Than My Life waxa ay noqotay mid ay dunida qabsato, waliba qaasatan DJ-yaasha caalamka, iyadoo intaas oo bilyan oo dad ah ay markaa heeskan jaalanjiye kala duwan ay ku sameeyeen. Tihiin in muuqaal hore aan ka sameynay, laakiin markan waxaanu ka hadli doonaa bal heeska iyo sida markaasi fanaanada ay ugu suurtoobayso iyo waxyaabaha hadda soo cusboonaaday ee ku aadan in fanaanada TikTok isla markiiba TikTok loo saaray calaamada TikTok oo ka dhigan in qof kale akoonkaasi uusan lahayn oo qof walba u baahdo Nimca Habi akoonkaasi iyada uu u leeyahay oo ay shirkadda TikTok u xirtay. Sidoo kale kambaniga Instagram-ka ayaa aqoonsaday oo isla markiiba TikTok ayadana saartay, taasoo ka dhigan in Himka International Singer ay tahay ama heesa caalami ah. Iyada qudheeda ayaa muuqaal soo duubtay Jeneraalka Cabdillaahi Qadra, ayaad ka daawanaysaa muuqaalka. Subscribe inoo saar adigoo furanaya gambareelka, waadna ku maasantahay daawashada muuqaaladeena. Daawadayaal, sida caadiga ah Nimca Habi hadda waxay tahay fanaanad caalamka idin laga yaqaano, waxaana tusaale kuugu filan heesteeda iyo meelaha markaasi laga qaaday oo iyadu markaa noqotay heeska loogu jecel yahay toddobaadyadii u dambeysay, xitaa heesaha caalamka. Tani waxay keenaysaa in fanaanada goor dhow ama marar maalmaha soo aadanba ay u duusho carigaasi Ingiriiska ee London. Haddaba xaaladdu imika soo korortay waxa ay tahay xaaladda ah in ay samaysatay TikTok, taasoo ay ku gaartay wax ka badan 200,000 muddo hal maalin ama markaasi one day, taasoo iskoorki ugu horreeyay ah. Sidoo kale Instagram-ka ayay wax iyadana loo saaray calaamad TikTok oo loo aqoonsaday. Haddaba arinta waxay ka dambeysay markii dadyo fara badan oo ajaanib ah oo cadaan ah ay gabadhan xogteeda u baahdeen iyo meelaha laga heli karo. TikTok-ga markii hore 2,000 ayuu u marayay followers ah, laakiin calaamad TikTok waa loo saaray 200,000 saacad gaaraysa, halka Instagram-ka isna sidaasi oo kale ay saameynteeda banaanka u soo baxday. Arintan waxay ka dambeysay markii heeskeeda I Love You More Than My Life ogsoonow inaan ku jecelahay ana xibag yaa xabiibi yaa xayaati na ku been dhaamiina saana, markii ay heeskaasi intaa yarta ay qabsatay oo ajnabiga badan ay jaalanjiga ku sameeyeen intaasoo bilyanna ay daawatay ayaa keentay. Sidoo kale Nimca Habi waxaa looga mahadcelinayaa maadaama xitaa Soomaalida ay gaarsiisay meeshii ugu sarreysay. Waxaa hadda muuqaalo kasoo sameynayeen youtuber ajnabi ah, marka laga tago kuwa Soomaalida, youtuber waaweyn oo ajnabi ah ayaa ka sameynayeen reaction heeska. Baaritaan ay sameeyeen dadka ajnabiga ugu dambeyn Nimca Habi ayaa soo gashay iyada oo leh sida tan: Hello, hi, I am Nimca Habi. Thank you for the support. My song, I Love You More Than My Life. Thank you so much. Intaa markaan ku dhaafno waxa ay ku soo dhaweysay iyadoo leh, waxaan ahay Nimca Habi, waa ku mahadsantihiin taageerada aad ii muujiseen heeskayga, oo heeskayga markaasi I Love You More Than My Life. Intaa marka laga tago isla muuqaalkaas laftiisa 3 milyan oo dad daawatay oo dhanka TikTok-ga. Hadda qorshuhu hadaba muxuu yahay? Qorshaha hadda waxa uu yahay in fanaanadu maadaama ay noqotay fanaanad caalami ah ay ka dhoofto waddanka Soomaaliya oo ay aado waddanka Ingiriiska, halkaas oo qolyo inta badan fanaaniinta dhiirigeliya ay ku sugayaan. Habi waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay fanaankii ama fanaanadii ugu horreysay abid ee caalamka heeskeeda uu gaaro oo Soomaali ah. Ugu dambeyn ama markaasi hadda xaaladdu halkaas ayay maraysaa, laakiin haddii aan imika sii ambaqaadno, dad badan oo ajnabi ah ayaa waxa ay raadinayeen fanaanada qof kale u haysta, qof nooc kale ah. Xitaa dadka ajnabiga qaarkood waxa ay lahaayeen gabadhan waddan nooce oo u dhalatay. Ugu dambeyn dadku waxay ogaadeen in Soomaaliya u dhalatay. Waxaa la arkay dad badan oo meel masraxa oo DJ waaweyn ay joogaan oo heeska laga shiday, markaas calanka Soomaaliya markaa la babinay.
waxaasoo ka dhigan in xitaa dadka Soomaaliyeed heeskan uu ka dhigeen dad jiro heese leh waliba heese aad u macaan oo hadda heeskan Nimca Habi waxay keeni karaysaa fanaanaan badan oo ku dadaalaya in heesaha Soomaaliga caalamka ay gaarsiiyaan in hoosahooda la daawado oo xitaa ajnabiga ay daneeyaan heesaha Soomaaliga oo ay dib u soo markaasi u raadiyaan laakiin hadda waxa waqti xaadirkan saameyn iyo markaasi caanimada isku heshay Nimca Habi oo ahayd hooyo Soomaaliyeed waxana ay ahayd arrin run ahaantii waa hees 4 sano ka hor lama filaan macnaha heeska laakiin sida caadiga daawadayaal markii uu soo baxay xitaa Soomaaliya gudaheeda waa ay ka qaraxday laakiin hadda waxaa looga mahadcelinayaa dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed maadaama heeska iyagu ay markii hore challenge ka sameeyeen baraha bulshadana kula wadaageen taasoo ajnabiga gaartay ilaa iyo mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan KDB ay markaasi heeska challenge-ga ay ku soo sameeyso Nimca Habi waxyaabaha kale ee markaasi looga mahadcelinayo waxa tahay gabadhaan waa gabar markaasi iyaduna asturan oo inta badan waxay ka mid tahay fanaaniinta aan ku naqaano in banaanka aysan cuuradooda soo saarin oo inta badan heeseeda aad aragtaan waa gabar maryihii Soomaaliga dumarka xiran jireen inta badan aan ka tagin hoggooda isku soo wada dub weli waxaa socota saameynta heeska iyadii oo hal maalin soo gashay iskoorka ugu horeeyay abid dhanka TikTok ka samaysay oo isla halkii maalin 200,000 iyo abof ay ku gaartay oo followers ah TikTok-gii TikTok loo saaray la aqoonsaday hadda justidan aan joogno Nimca Habi waa la yaqaanaa Nimca Habi waxaa yaqaano kan jooga India kan jooga China kan jooga Ruushka Ingiriiska ilaa Mareykanka ilaa ay cirifka dambe adduunyada maadaama ay gabadhaasi world star noqotayna waxaa imanka looga fadhiyaa in ay bandhigfaneedka ugu weynaa ay ka qayb gasho marka ay la kulanto dadka inta badan fanaaniinta abaalmariya ee taalantiyada dadka fanaaniinta ah kor u qaada heeskan waxaa laga yaabaa qudhiisa oo xitaa waxaan arkayaa kambaniyaal wax ku xayeysiisanayo oo xayeysiin xitaa ka dhigteen marka gabadhaas waxay u badan tahay heeskaas waxyaabo badan inay uga faa'iidi doonto ka taajiri doonto dhaqaale badan ay ka heli doonto Soomaalida marka waxaa la gudboon oo aan markaasi u sheegaynaa in gabadhaas la taageero halka gabadha lafteedana aan leenahay mar walba iyo meel kasta tagtaba ka muuqa laakiin waa in tookadan aad calanka kor u qaadaa maadaama heeska uu ku kala kacay heeskaasina run ahaantii aan rajaynayno in aad ku noqoto qof milyaneer ah fanaaniinta kale iyagu booskan rabaan waxaan waa iska nasiib waana mararka qaar taalanti waxaan u rajaynaynaa Nimca Habi guul ayaan u rajaynayaa hadda waxaan arkay dad badan oo reaction ka dhiibanaya laakiin anigu mar raaya ka sameeyay muuqaalkaasi oo aan uga hadlayay jaraa'id weyn oo The Guardian oo kale iyo dad fara badan oo caalamka laga yaqaano oo jaraa'idada waaweyn oo gabadhan hadlayeen si kastaba isku soo dub xalayto waxay u ahayd saameyn ballaaran maadaama TikTok loo saaray oo ay sidaasi ku noqotay qof verified gareysan fanaaniinteena kale ee Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa in sidaasi oo kale ay noqdaan heesaha laakiin marka u soo laabano inkastoo aysan wax wanaagsan hees ahayn haddana tan waxay tusaale u noqotay in ummadda Soomaaliyeed la garto calankooda la garto dad aan aqoonin xitaa na barteen marka isku soo wada dub muuqaalkan inta ayaan ku ekeenaya hadii aad daawanayso jalalka Cabdilaahi Qadir wax ka cusaynaya subscribe ii saarto adigoo furanaya gambareelka si muuqaalada dambe ay ku soo gaaraan sida iyo nabadgelyo.